Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Soomaaliland Mudane Saciid Suluub Maxamed oo ay wehelinayaan Wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi iyo waliba mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka ee wasaaraddu ayaa gobollada iyo degmooyinka dalka waxa u kala direen kooxo dhakhaatiir oo ka howlgalaya daaweynta xoolaha. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku xigeenka waaxda caafimaadka iyo waliba isuduwaha wasaaradda ee gobolka Maroodi Jeex. Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warfaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland. Waxaan bulsho weynta Soomaaliland u sheegaynaa maanta inaan bilaabi doono muxuu ahayday daaweyntii xoolaha. Marka muxuu ahayday waxaan baan bulsho weynta u sheegayaa inaan dub u bilownay muxuu ahayday daaweyntii xoolaha ee rutiinka ahayd ee joogtada ahayd. Bulshadan waxaan ku wacyigelinayaa maadaama xogtii helaynay inaad soo sheegtaan muxuu ahayday xanuunada ka soo gudbaya xuduudka ka soo gudbaya. Runtii anaga farxadaad weyn bay noo tahay gobol ahaan saaka tiimamkan u baxaya daaweynta xoolaha. Waxaan ka soo shaqayn doonaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay hoos maadaan gobolku. Daaweynta waxaa fulinaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Runtii waxaan oran karaa daaweynta mashruucan saaka ay tiimamku u baxayaan oo waqti ay ku habboon tahay oo xoolo dhaqatada ay halis ku jiraan xalin abaara ah. Waxaan rajaynayaa inshaalla inay dhammaan si fiican ugu soo shaqayn doonaan sidaan ogahay dhakhaatiirta gobolku sida awalba uga soo shaqayn lahaayeen, soo gudbiyaan xaaladaha ay ku jiraan degmooyinka iyo tuulooyinku oo dhinaca ah. Halkan waxaynu isugu nimay inaynu kala diro kooxihii rutiinka ah ama caadiga ahaa ee 3 biloodba mar loo diri jiray caafimaadka xoolaha gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka meelaha xooluhu ku dhaqan yihiin inaynu saaka kale amba bixinno. Asbaabtan aan halkan soo taagna waxa weynaa dadweynaha inaan ogeysiino maadaama ay waqti xilli abaareedaynu ku jirro oo xoolaha xanuunadii caadiga ahaa ay imika cudurro dilaaga ku noqonayaan sida shilinta iyo wixii lamidka ahaa nafaqo darana jirto in dadku ka faa'iidaystaan daaweynta iyo kooxaha loo soo diray caafimaadka waqtigeeda waxay noqon doontaa 6 gobol ee waaweyn iyo 8-ka gobol in loo kala diro. Waxaa kooxaha ka howlgelaya hawsha waa 3 kooxood. Dhakhaatiirta ka howlgeli doontaa waa 253. Kalkaaliyaasha caafimaadka xoolaha ee ka howlgelaya waa 322. Gaadiidka ka howlgeli doonaa waa 340 gaari. Haddii alla yidhaa kooxaha qaybinaya dawooyinkuna waa 5. Kooxaha wacyigelintu waa 4. Kooxaha kormeerka iyo daaweyntu ilaa 6 bay noqon doonaan. Tirada xoolaha la rabo in la soo daaweeyo waxa weeye guud ahaan tirada adhiga la daaweynayaa waa 1,525,000. Tirada geela wuxuu noqon doonaa 6,500,000. Tirada lo'da la rabo in la daweeyo 11,250,000. Muddada ay hawshaasi socon doonta caafimaadku waa 15 casho. Marka waxaanu dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Marka heegan bay dhakhaatiirta caafimaadka xooluhu u yihiin iyo wasaaraddu waqtigan cidhiidhiga ah in loo gurmado meeshii kulba wax ka jiraan, dadweynuna si hawla socdeen, iyaguna xidhiidhka ha wanaajiyeen, dawooyinka ha soo doonteen, dhakhaatiirta ha soo doonteen, ha ka warbixiyeen wixii arkaane dheeraada. Annakuna sidaasaanu heegan ugu nahay.